Wasiirka Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidar ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo uu ku qaabilay Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed. Warbaahinta dawladda Turkiga ayaa sheegtay socdaalkan inay qayb ka tahay horumarinta wadahadallada ee uu Turkigu garwadeenka ka yahay ee Soomaaliya iyo Ethiopia oo wajigii labaad loo ballansan yahay bisha Sebtembar, xilli sidoo kale toddobaadkii hore ay baarlamaanka Turkigu ansixiyeen in ciidamada badda ee Turkiga la geeyo badda Soomaaliya. Xamse Ayman, CBA TV, Hargeysa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanaayo hadalba gam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gamiska. Haddaba Maxmuul soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.